taliska ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maro ka soo saaray hubka sharci darrada ah ee lagu dhex qaato gudaha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xasan Dhiciso Xasan, taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in cidna aysan hub sharci darro ah ku dhex qaadan karin gudaha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, horeyna ay amaro uga soo saareen taasi. Taliyaha ayaa ciidamada faray inay joogaan xeryahooda, halka saraakiishana uu ku amray inay ilaaliyaan ciidamada, waxaana dhinaca kale uu sheegay inaan la arki karin askari dhar cad ah oo qori wata. Ciidamada ayaa dhinaca kale waxa uu ku amray inay bilaabaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabellena laga sameynayo. Qoryihii iyo waxyaabihii lala wareegayana in aan lala wareegi doonin, horeyna aan uga digneyn u sheegnay qof kastaba qorageeda ay la joogto, hadday askari tahayna meesha goobta ay ka tirsanaad ay la joogto. Saraakiisha ciidamada xukuma waxaan faraynaa hoon leenahay, waan ka codsaynaa inay ciidamadooda xakameeyaan ninka asgiriga, haddii uu magaalada soo galayna isagoo libisan oo dariiskiisa wataa inuu soo galo uu saas ku yimaado. Cid shacab oo hadda qoray qaadan karto aan ahayn saddexda ciidam oo ay leeyihiin dowladda, cid kale soo qor qaadan kartaa inay jirta umalayma. Cidda shakhsiyaad oo iyadu markaas ama ganacsi ama waxyaaba ku ardaysaysana waa kulli cid aan ognahay oo aan u aqoonsanay naqon doonaan. Waxaan u baaqay inaan u sheegayna taas marka inay qof kastaba ay ogaato. Waxaan sameynaynaa ciidamo roondo ka roondaya magaalada roondo bilaaba oo iyaguna la mujibara shaqada maalmooyinkan soo socda. Waxaan leenahay markaa haddii ay xabada dhacay ay tahayna ciidamada kulli xerooyinka meelaha goobaha degan iyagana inaan mar dambe magaalada aysan xabad ka dhicin la xakameeyo. Ciddii si sharci darro xabad u ridoono iyadana inaan tallaabo qaadi doono. Cidda lagu arko idoo qoran la wareegaysa idoo dhar cad magaalada socotaana iyadana inaan tallaabo qaadi doono. Intaas ayaan idin rajaynaa, waana mahadsantihiin. عمر جوح وربعين تستي جوهر.